بسم الله الرحمن الرحيم وعليه نقال لغا السود واذا كحيران جانال كينا ديق على جانال ورس نغسو غاري مغالد بلد ويني ايا وحو الشيغي ان اي سعودان قرمت اللو فيني ولا عليه نرير بلد ويني ما شاء الله ويران ما انتشن بقل او قويس ان غرغار لو قفيدي لو قيبي ديق عمتو اسو جرتو بريس بور اي سليد اي سكر ما شاء الله شن بقل او قويس ايام ما انت كليا غرغار لوغو في دي اي مغارة بلدويني سيدو كالي وحالا فيلايا ديارت كا اماني سو ودن كا قدر اني سو عقا ديگتو غرون كا ديارة لها آذان عبده اي مقدش ان شاء الله ان غردو ايا الفيلايا ارنكاس ديارة دو دمي سو غار مغارة مقدشو لكن والا فيلايا دوان اني سو غرتو حبنا كترسن دولد دا ايا حدا كسوان غرون كا ديارة لها اي آذان عبده oo suugaya diyaaradaas insha Allah la filay goor dhow inay ka imaato wadanka Qatar dhawaantan ayay ahayd isbuur horaanta isbuucan markay dawladda Djibouti ka soo jawaabtay baaq ay dirtay dawladda Soomaaliya ay u dirtay wadamada jaarka iyo wadamada Islaamka ee dhamaan wadamada caalamka taasoo ah in gargaar loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Muqdisho gaar ahaan haba ugu darnaatay magaalada Baldweyne dawladda ugu horeysa oo ka soo jawaabtay baaqas waxay ahayd dawladda Djibouti oo diyaarad ugu soo qaaday deeqdii ay awooday taasoo isugu jirtay cunto iyo dhar Masha Allah dawladda Qatar waxay noqonaysaa dawladdii labaad oo ka soo jawaabto baaqii ay dirtay dawladda Soomaaliya inkastoo dawladda Qatar wali soo cagadhiganin laakiin waa la sugayaa saacadaha soo socdo insha Allah sida ugu dhow inay u soo cagadhigan doonto garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ee magaalada Muqdisho laguna qaabili doono insha Allah kadibna lagu doonsiin doono dadka ay dhibaatooyinka ku soo gaartay fatahaadihii ka dhacay gobolada Koonfureed gaar ahaan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan insha Allah dhanka kale xaaladda magaalada Baladweyne ayaa aad u soo hagaagayso walow shacabka reer Baladweyne ee dareemeen inay haystaan dad walaal ah u dhanqado oo la garab istaagay wax walba dhanka kale waxaa loo sameeyay barnaamijyo caafimaad iyo gargaar caafimaad maadaama ay fatahaado badan dhaceen lagana cabsi qabo cudurro badan inay dilaacaan oo halkaas waxaa gaaray dhakhaatiir ka caawinaysa walaalaheena qaaliga ah cudurada halista ah kama ilaalinayaan laakiin inay ka caawiyaan ama ka daaweeyaan ama ka hortagaan si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka Hiiraan ayaa ah mid soo hagaagayso waxaana la soo warinayaa inay biyihii aad u gurmeen aadna u yaraanayaan dadka qaarna ay isku dayayaan inay guryahoodii soo daawadaan ama soo fiiriyaan si ay u eegaan xaaladda halkee marayso iyo wixii burbur ama dhibaato ka soo gaaray fatahaadihii Masha Allah xaaladda aad ayay hadda u wanaagsan tahay sida horena way dhaanta dhanka kale gurmadka ayaa si wanaagsan u socdo goor dhow dawladda Soomaaliya war ay soo saartay ay waxay ku sheegtay dawladda oo kaashanaysa shacabka iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo wadamada jaarka inay si habsami leh ama si wanaagsan ugu socdaan gargaarka loo sameeyay reer Baladweyne inuu ku socdo qaabkii ugu talagaleen uguna habboonaa uguna wanaagsanaa insha Allah wixii war ka soo kordho waa isla socon doonaa insha Allah subscribe noo saar hadaan ugu cusub tahay share garay la wadaag asxaabtaada assalaamu calaykum